هوي هوي يا إنا يو سعديني يا سهن تقيرا يا سهن تقيرا هو يا دا يا دي غلقو سيابو غلقو سيابو يا دا يسيو ورمو قنما يسو Amo kan maiso ina yo dalmai yanag davela yanag davela ina yo afum baiderer tamane baiderer tamane ina yo dagara kugadi maiso chaayl ki ay u qabto oo ay ku mootisa kasoko hooyada Soomaaliyeed heesaha ay caruurteeda ku maaweeliso waxaa dafka ah qaar ay ugu duceyso kuwa ay ugu saadiso markuu weynaado inuu noqdo nin magac weyn leh oo madaxa oo meeshii uu joogaba isaga looga dambeeyo nin geyiga ay cidahoodu dagaan gudoonka ka rida tiisana la wada raaco oo lagu meel maro nin deeqsi ah oo mudana iyo martiba la soo wada tamadiyo nin garta loola yimaado laguna wada kalsoonaado waxay ugu duceysaa inuu noqdo nin intuu cimriyo ay ciradu madaxdiisa wada saabato isla markaasna sida roobka iyo harooyinka loogu oonbaxo dadkuna wada mahadiyo heesaha ducooyinkaas xambaarsan kuwa ugu caansanna waxaa ka mid ah goble iyo gobabka yeele nugaal godan goodigeeda guddoonka ka yeeriyowa garta u gabangaabsadowa guntiga faraha gashowa ehadu gaashaysayowa gaboobe gaatiyowa dixdii gaaroodiyowa digweynoo buuxsantowa arrin kale ayaa canugaasu ka xanuunsadaa markaas bay aad uga walwashaa dabadeedna caafimaad bay ugu ducaysaa cudur gaara oo haya ma ay taqaan loomana sheegin saa takhtar loola ordaa ma jire waxayse og tahay xalay oo idil inuu soo jeeday iyadana soo jeediyey xanuun awgiis markaas bay u eebbabaridaa kana filataa intuu ducadeeda aqbalo inuu malaa'igtiisa fayoobi ugu soo dhiibo oo canuga sidaas cudurka looga qaado intay hadba xubin u saraaxdo ayay tidhaahdaa halkaad xalana u xoqaysay halkaad xalay leediska weyday laguu mari saca maraayko malaa'ig ha kuu saraaxdo markuu soo yaro roonaado ayay haddana waxay ugu ducaysaa aqalka iyo agagaarkiisa intuu kolba dhinac u gurguuranayo inuu eebba ka ilaaliyo qaniyada halista ah ee abeesada waxay kaloo ugu ducaysaa hadduu yar yahay iyo hadduu koroba dadka ishiisa iyo dhowdiisa inuu eebba ka dhowro gaar ahaanna umusha oo habaarkeeda inaan laga kicin ay bulshadii waayadaasi rumaysnayd waxay tidhaahdaa abeesa lukaama goyso aroos ilikaama raacdo umuulefiid kuma habaarto markuu dhab u caafimaado ayay hooyadu farax la kala badataa kolkaas bay ugu ducaysaa inuu weligiisba dhex joogo qoyskooda oo dhagadhan gacal hareerihiisa tubanna abid aanu waayin waxay tidhaahdaa hawaayin wax siiso hooyo hawaayin walaalo dhowra hawaayin wardheere aabe hawaayin intii wax ku dhinaca kale hooyada Soomaaliyeed markii canugeeda u heesayso way ku ammaantaa mar waxay ku sheegtaa inuu yahay wiil u taagan wax walba oo ay bulshadoodu jeceshahay wanaagnaayo u taqaan waxay ku tilmaantaa dadka inuu ugu qurux badan yahay derisyaduna ay isaga u soo daawasho tagaan sidii bilaanay bacarabo bacarabo banan u guurtay baftiya shaal wada hagoogan banaag loo daawayowa mar kale iyada oo rabta isku mar inay ku ammaanto hormuudnimo deeqsinimo iyo dagaalyahanimo ayay isaga intay weydiisa waxay ku tidhaahdaa waryaahe xalay oo dhan markaad qaylinaysay ee qayladaada laga ladi waayey maxaa tarow kugu wacnaa ma odayaasha reeraha ayaad ururinaysay oo arrin culus darteed baad geedka shirka ugu wacaysay mase geel colkii soo dhacay aad adigu ammaan duulihiisa ahayd ayaad raggii soo dhacay u qaybinaysayoo mid walba saamigiisa aad guddoonsiinaysay mase intaba ma ahee dagaal ba-an baad ku jirtayoo rag aad coltihiin ayaad warmaha ka aslaysay waxay tidhaahdaa qaloonbiyow qayla dheere markaad xalay qaylinaysay maqaafaad ururinaysay mageel baad qaybinaysay maqaylkaabaad qalaysay qalaysayood qaylinaysay mar kalena waxay ku ammaantaa siduu yahay nin aan sina looga maarmi karin
waxay ku tilmaantaa nin qoyskooda iyo bulshada kaleba ay aad ugu baahi qabaan sida ay ugu baahi qabaan bisha markay dhalaato lagu reereeyo ee mugdiga looga raysto burcadka jiilaalka kadib caanaha la lusho laga helo ee inta lagu subkado basaasta lagaga baxo caanaha maalinta la geediyo inta la barxo ay laabta ku qabowsato iyada oo si weyn oon loogu qabo biyaha la helo iyo boqorka tolka oo wax badan reeraha ka maqnaa imaatinkiisana dhab loo rabo waxay tidhaahdaa sidii bilaanay bil dhalatay bil dhalato beeshu aragtay sidii burcad loo basaasay sidii barax maalin geedi sidii biyo loo haraaday sidii boqor loo buseelay bilow loo baahanowa bogeyga qaboojiyowa mar kale sidii isaga oo af soomaaliga dhab u yaqaan ayay hooyadu wiilkeeda ula talisaa heesaha qaarkood ayuu ku bartaa waxyaalaha markuu weynaado ku habboon iyo kuwa aan ku habboonayn waxay u kala dhigdhigtaa falalka iyo dabeecadaha kuwooda ay bulshadu ogoshahay dulqaadkana u leedahay iyo kuwa aysan jeclayn ee qofka lagu naco haddaba heestan soo socota ayay hooyo soomaaliyeed waxay inankeeda ugu sheegaysaa isaga oo geela la jooga haddii lasoo weeraro inaanu noqon furay goobta ka carara isla markaasna aanu ku tilmaanaan geesi naftiisa biimeeya waxay tidhi haddaad gaadhood gabowdo haddaad geeleenna raacdo haddii guluf kuu yimaado fariid waa lala haraaye fuluhu waa baydadaaye haddaad fiigtaha fogaanin waxay rabtaa inuu u noolaado haddana aan la caayinoo ragga dhexdiisa aanu beri ka maarin ka takooraan ma isku heli kartaa waa su-aal meesha ku jira gebi ahaanba deegaanka heesahan lagu tiriyey waa miyiga soomaalida dhaqaale ahaan waxaa la haystaa waa xoolo nool waa geel lo iyo ari oo kolna nacfi badan uu qoysku ku qabo kolna uusan ku qabin taas oo ku xiran hadba roobabku sidii ay u da-aan iyo xilligaas la joogo docdii ay maraan caruur iyo waayeelba wixii xoolahaas laga helo ayaa lagu wada nool yahay waxayse ugu daran tahay markii uu jiilaalku dheeraado ee daaqu uu dhulka gabaabsi ku noqdo cawsla-aanina ay geyiga ka dhacdo waa marka ay xooluhu jilcaan ee dadkii dhaqaayay ay waxba ka waayaan gaajo iyo macaluulina ay la soo daristo waa marka xoolaha iyo ceesha loo arooriya ay kala fogaadaan dabadeedna halka caruurtu joogto ay ugu yaraan afar caanamaal aroor iyo fulliin kaga maqnaadaan markaas buu dhallaanku gaajoodaa oohin aan kala joogsi lahayn ayay dhagaha kaga jabiyaan dadka kolkaa haya ama ka agdhow markaas bay hooyo waalibana dhab u murugootaa waxay milicsataa dhiisha maran ee canugeeda kolba waxay gacan naxariisla ku taabataa calooshiisa iyaduna maran kolkaas bay isku daydaa inay sii maaweeliso ilaa inta ay xooluhu reerka u soo xiroonayaan weel aan waxba ku jirin mar ay afka u saarto naaskeeda oo aan waxba dhiiqayn mar ay ku duudo iyo mar ay u haysto intaba waa mararka ay ugu luuqayso ma geelii baa arooray arooro oon ku raagay ma aabbaa kaa sadcaalay sadcaaloo socod ku raagay ma reerkiinaa sabool ah sabooloon suba ku siinin ma naaskiibaa gabloolay gabloolood godol ka weyday ma jalisaa hooyadaaya marmar iyada oo la iska ladan yahay oo ay sanadu aaran tahay xooluhuna ay caana leeyihiin ayuu canuga yari boohin kale joojin waaya xanuun hayaa ma jiro oo waa kii hadda dhow cayaarayay caloosha iyo dhiishiisuba waa u buuxaan oo waa kii kasoofeenka iyo waraasida lo-aad haddeer ka dhirgay oon isaga warkiisa daa saarahaa jiile ballidaa waran haamaha reerkuna waa milaalan yihiine muxuu haddaba la ooyayaa markaas bay hooyadu su-aashaas jawaab u weydaa ugu dambaysta waxay ku soo koobtaa kibir uun inuu la ooyayo markaas bay inta kor u soo qaadato u heestaa iyada oo hubta inaan wax ka maqani jirin ayay ugu luuqaysaa hees aad moodo inay ku canaananayso hees ay kula garnaqsanayso oo ay gardaradiisa ku tusayso waxay tidhaahdaa sidii midaan aabba korinin ayeeyooyin isu dhiibin abaartii subag la siinin abeer dhalay loo lisaynin sidiisii maxaad u ooy waxaa iyaduna jirta hees canaan qabow iyo ducaba xambaarsanoo taas aan soo sheegay aan ka ujeedo fogayn waa mid dan tidhaahda maxaad weydood u waalan maxaa waywayda kuu leh muxuu weynahay ku yeelay maxaad weynaada dooni maxaad anna ii wareerin aabbihii soomaaliyeed ee hirmiyiga ahaa wuxuu farxi jiray markii ay afadiisu wiil umusho haddiise ay gabadhi u dhalato wuu qawadi jiray wuxuuna isu qaadan jiray nin dhib mooye aan dheefi u soo hoyan taasise sina soomaalida gaar uguma ahee waxaa la wadaaga ummado kale oo ku dhaqan dalal ku kala yaal qaaradaha afrika iyo aasiya waa dhaqan fac weyn oo islaamka ka hor
carabtu iyo jasiiradda ku nooleen dhexdeeda si aad uga hirgalay. Muddo dheer ayaa waxaaba hiddo u ahaa aabo waliba gabadhii u dhaalataa inuu nolosha ku aaso tii oo soo eegaysa, lagana yaabo inay u ilkacadaynayso iyada oo faraheeda curdanka ah garkiisa kula jirta. Dhaqankaas naxariista daran sababihii ugu wacnaa waxaa ugu weynaa iyaga oo ka baqi jiray gabadhu berri ka maalin intay garcato inay reerka ceeb u soo jiido. Soomaalidii reer miyiga ahayd sababo aan taasi ku jirin ayay gabadha iyagu ku qawadi jireen kuna nici jireen. Madaxa qoyska oo aabbaha ahi wuxuu kol walba ku taami jiray inuu garabkiisa ku arko cid la qaybsata howlaha adag ee miyiga ka jira, sida ku dagaalanka daaqa iyo biyaha, dhicidda geela iyo dhicintiisa, sahanka, geediga, aroorinta xoolaha, fulintooda iyo shubaashooda. Cid hadduu gaboobana uu ku hadlayn karo. Sida iska cadna, howlahaasi ma aha kuwa ay gabadhu wax ka tari karaysay, inkastoo ay jireen qaar kale oo qabashadooda iyada uuni ay ku fiicnayd. Sababtaa ka sokow waxaa iyaduna jirtay tu kale oo gabadhu kolkay dhalato aanu qoysku u soo dhoweyn jirin. Waxay ogaayeen markay guursato inay reero kale ka mid noqon doonto oo xoog iyo xirib wixii uu eebba ku uumay ay iyaga ku biirin doonto. Sidii ay u badnaydna maalinta ay aqal gasho ayaa reer aabbaheed iyo iyada isugu dambeyn jirtay. Kolkolka tirada yar ee ay ku soo noqotana waxay ka soo doonan jirtay dhibaat ama kaalmo kale oo ay u geyso ninkii guursaday iyo caruurtii ay isu dhaleen. Taana waxaa markhaati u ah hooyadii uurka lahayd ee lagu yiri Heblaay da'daan armaad gabar sidaa. Markaas bay heestan ku jawaabtay iyada oo garowsan waxaa su-aasha loola jeeda iyo fikradaha ay xambaarsan tahay. Waxay tiri dhibaay gabar dooni maayo dhibkeediiyo dhiga xirkeeda ninkii ma dharaaranteeda dhibaad soo doonadkeeda. Gabadhaas wiilka ay waraalaha yihiin isagu tubtaa ma maro. Kolkii uu barbaar noqdo iyo xilliga uu doobka yahay mar walba isaga ayaa cidda ciidan u ahaan jiray. Howlaha adag oo idilna isaga ayaa odayga ka xigsan jiray. Markii uu reer yeeshana waxay u badnayd aqalka aabbihii inkiisana laga feerdhiso. Halkiisaas ayuu ku nagaan jiray isaga oo maamulka iyo talada qoyska qayb libaax ka qaadanaya. Ugu dambaystana waxay ahaan jirtay markuu odaygu geeriyoodo isagu inuu maamulka reerka oo idil ka dhaxlo si buuxdana uu ugu arrimiyo. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo ku dhex noolayd bulshada aanu soo tilmaannay ayaa afar da-ood oo ay dhashay afar gabdhood isku xijisay. Sidaa darteedna ninkii ay u dhaxday iyo intii isaga xigtada u ahaydba arrintaas way ka murugoon jireen. Haweeneydii ayaa waxaa lagu xantay inay gabdhooley tahay, ninkeediina waxaa dhagaha loogu shubay haddii aanu goor hore iska furin inay gablabin doonto. Ha yeeshee isaga oo aan weli furin ayay uurkii shanaad yeelatay. Waxay ogeyd in ula booca loogu tukubaayo, sidaas awgeedna markay walacday ilaa sagaalaysadkii mar walba way ducaysan jirtay. Waagu markuu baryo iyo qoraxdu kolkay baalka dhigato labada cirguduudoodba eebba ayay ka badin jirtay waxaa caloosheeda ku beermay inuu wiil uga dhigo. Tolow maxaa laabteeda ka hogmaayey? Marka hore waxay ka baqaysay haddii ay da-daana dhadigayso in la furo oo shanteeda gabdhoodna lagu dayriyo. Marka labaadna waxay ka baqaysay xataa haddii aan la furin ninku inuu ka miyareeyo, dabadeedna haweeneyda cusubi ay wiilal u daadiso oo berri ka maalin kolkuu geeriyoodo iyada iyo gabdhaheeda dhaxalkiisa la seejiyo. Marka saddexaadna waxay ka cabsanaysay uurkeedu haddii uu gabar noqdo in lagu wiirsado oo hebel iyo hebelkii awal basaygeeda ku dili jiray ay sacabtuntaan isaguna uu kolkaa diladirahooda u nuglaado. Maalintii dambe weli iyada oo aan sagaalkeeda go-in ayay fooshii qabatay. Udbaha aqalka ayay midba marku dhegtay. Dumarkii ka dhalin jirayna uma ay soo degdegin cabaar bay ka dib dhaceen. Iyaga oo alaladka foosha dhab u maqlaaya ayay haddana kas isaga dhegatirayeen. Waxay hoos isu lahaayeen maxay la qaylinaysaana, kulley ma waxaan gabar ahayn baa laga soo hoos qaadaya. Ugu dambaystiina waxaa iyaga oo wahsanaya aqalkii ay haweenoodu ku foolanaysay xaggiisa u dhaqaaqay dumarkii reeraha laba ka mid ah oo dhowrkii da-ooda horeba ka umulin jiray. Geed aan guriga ka fogeyna waxaa fadhiyey ninka ay ooridiisu foolanaysa iyo dhowr kale oo ay xigta ahaayeen. Halkaas ayayna isaga sheekaysanayeen iyaga oo maqlaaya gudaha aqalka waxa ka socda. Waxayse u ekaayeen rag aan dan ka lahayn haweeneyda xanuunka foosha la halgamaysa iyo qofka ay dhali doonto toona. Wax yar kadibba Rabbi intuu u fudeeyey ayuu kala keenay. Waxaa lagu gartay alaladkii aqalka ka soo baxayay oo si kadis ah
u joogsaday. Waxaa kaloo lagu gartay mashxarad xoog leh oo iyaga oo kor ugu dheereysanaya labadii ka umulisay ka soo yeertay, sidii iyaga oo nimanka geedka fadhiya wax maqashaynaya. Raggiina fariintii garte waxay ogaadeen reerka inuu wiil ku soo biiray, haddii kale miyaa la mashxaradi lahaa. Iyaga oo aan ku tashan waxay u soo kaceen xaggii aqalka, dhowr bilcisi kadibna hortiisii ayay isa soo tubeen iyaga oo sheekadoodii horena iska sii wata. Dabadeedna labadii umulisa middood oo muluqii hadda dhashay gacnaha ku sida ayaa soo baxday oo raggii la dhex timid, mase waa wiil caloosha ku kabcayo indho waaweyn fayoobi badanna ay ka muuqato. Haddaba aabbaha dhalay dan ha u gelinay, waxaad ila malaysaa xaddigii ay la ekayd farxaddii maashaysay hooyadii gabdhooleyda lagu sheegay ee hadday ruux dhadiga dhali lahayd qarka u saarayd iyada iyo gabdhaheedaba in reerka laga saaro. Dabadeedna dhalaartii ay umushay dhalaartii kushan ahayd ayay u haystay wiilkii oo quruxdiisii ay si aada isu soo tartay. Waxay u sheegtay markii uu dhashay sidii xadaafka ahayd ee iyadu ay ugu reeraysay iyo dhalashadiisii kadib raggii saygeeda ku diri jiray sidii ay candhuubta dib ugu laqeen. Nimanka dumaashayaalkeeda iyada oo aan toos u magacaabayn asii dhurwaaya ku tilmaamaysa ayay wiilkii ugu haystay markaa dhalatood dhawaaqday, dhadoy dhaxan bay iga duushay, dhirtaa ii wada magooshay, dhulkaa ii wada iftiimay, dhurwaayaa iga dareeray, gabayga, geeraarka, jiiftada, heesaha dhaqanka ee kuwa hawleed iyo kuwa cayaareedba leh intuba waxay leeyihiin luqtu walba u gaara oo lagu gudbiyo iyo codad kala duwanoo lagu kala aqoonsado. Waa codad ay Soomaalidii hore maansadeeda u kala samaysatay, giddiina ku tilmaaman habdhac soo jiidasha leh oo ay dhegtu u jeesho. Waxaana xusid mudan heesaha casriga ee muusiga loo tumo tan iyo markii ay hiddaheenna ku soo kordheen in loogu jecel yahay kolba heestii uu laxankeedu ku salaysan yahay heesa dhaqameedkii hore ee Soomaalida, sida aan ka hayo codsameeyaha caanka ah Cabdikariin Faarax Qaare oo Cabdikariin Jiir lagu naanayso. Si kastaba ha ahaatee, waxay heesta caruurtu leedahay cod dareen jiidad leh, si kal iyo laaba cod loogu dhegtaago oo hooyada qaadaysa ay isku ilowdo qofkii sheeda ka maqlayaa uu ku raaxaysto canuga lagu maaweelinayaana uu ku xasilo. Waxaa haddaba ila habboonaatay inaan barnaamijkan idinku maqashiiyo codkii ay heestaasi lahaan jirtay ka hor intaan reer magaalku farafarayn, iyada oo muusig loo yeelay intaan loo qaadin, intaan qalabka warbaahinta laga sii dayn, iyada oo miraheeda waxna lagu daray waxna laga tiray. Waxay tiri sacdhiin iyo saanta geela haddii aqal lagu siyaabo si u wada muuqan mayso, dhalmaanyi iyo naag dhabeela afkuun bay dharartamaane dhaqaale ku gaari mayso.